soo dhawaada warka duhurnimo calanka media fadlan hadii aan ugu cusub taas oo subscribe saarkum bal ka furo oo daa wararka ugu dambeeyay waa duhurnimo arbaca kulba xasaasi ah ayaa inoo soo socda daawada fadlan nala joog madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed oo jawaab kululka bixiyay diyaaradii ay soo rideen ciidanka itoobiya isla markaasna luuqad adag kula hadlay dowladda federaalka soomaaliya iyo ciidamada itoobiya amison gabi ahaanba sheegay inay badqabka hawada soomaaliyeed ay aad u liidatay isla markaasna halis ay tahay madaxweynihii hore ee soomaaliya shariif sheekh axmed ayaa si kulul uga hadlay diyaaraddii kusoo dhacday duleedka degmada bardaale oo la sheegay inay soo rideen ciidamada itoobiya isla markaasina dadka soomaaliyeed aad ugu argaxeen sheekh shariif sheekh axmed ayaa sheegay in falka lagu soo riday diyaaraddaasi ee gantaalka loo adeegsaday uu yahay mid khatar ku ah hawada soomaaliya isla markaasina cabsi weyn ay soo wajahday sheekh shariif sheekh axmed madaxweynihii hore soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in arrintani ay xadgudub ku tahay xeerka caalamiga ah ee diyaaradaha rayidka ah ee gurmadka bini-aadinimo ee ka socda soomaaliya waa dhacdo halis iyo khatar ku ah hawada dalkeenna soomaaliya taasoo aan aragno ayuu yidhi mid xadgudub ku ah xeerka diyaaradaha rayidka iyo gurmadka deg dega ah waxaana cambaaraynaynaa falka foosha xun waxaa gantaal lala beegsaday diyaarad rayid ahi oo daawo mucaawina ah caabuqa 19 kaalmo u ah u siday magaalada bardaale ee koonfur galbeed ee soomaaliya ayuu yidhi qoraal uu soo saaray madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed sidoo kale madaxweynihii hore soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed ayaa tacsi u diray eheladii 6 qof ee ku geeriyooday shilkaasi diyaaradda ay naxdinta lahayd waxaa gebi ahaanba ku dhintay shilkaasi dhammaan rakaabkii iyo shaqaalihii diyaaradda ee 6 qof ka koobnaay waxaana tacsi u dirayaa eheladii dadkii shilkaasi lagu dilay waxaan soo jeedinayaa ayuu yidhi in baaris madax bannaan lagu sameeyo xaqiiqda soo baxdana shacabka lala wadaaga ayuu yidhi sheekh shariif sheekh axmed islamarkaasi si ay wax kasta u caddaadaan wafdiga socda dowladda federaalka maamulka koonfur galbeed iyo safaaradaha iyo kenya iyo itoobiya ayaa shalay gaaray goobtii ay doraad galab ku dhacday diyaaraddii african express ee duleedka degmada bardaale ee gobolka bay wafdigaasi waxaa qayb ka ahaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada soomaaliya maxamed cabdulaahi salaad omar wasiirka gaadiidka koonfur galbeed xasan xuseen maxamed iyo safiirada wadamada itoobiya iyo kenya u jooga soomaaliya si halkaasi baaritaan xooggan lagu sameeyo mas-uuliyiintaasi ayaa halkaasi u gaaray sidii baaritaan loogu samayn lahaa sababtii ka dambeysay in diyaaraddaasi ay soo dhacdo waxaana laga warsugayaa wixii ka soo baxa baaritaankaasi sida muuqata ay isku kaashanayaan khubaro ka kala socda dowladda soomaaliya iyo kenya iyo itoobiya si kastaba ha ahaatee beesha caalamka ayaa maanta soo faragelisay isla markaasina qaramada midoobay ayaa ka qayb qaadanaysa baaritaanka diyaaraddii halkaasi lagu soo riday dhinaca kale booliiska soomaaliya oo muddo kadib yeeshay afhayeen cusub isla markaasina lasoo magacaabay ciidanka booliiska soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay lahayn afhayeen ku hadla afka ciidanka waxaana inta badan warbaahinta la hadli jiray taliyaha ciidanka booliiska iyo taliya ku-xigeenka booliiska isla markaasina iminka afhayeen cusub yeesheen wareegta ka soo baxday xafiiska taliyaha ciidanka booliiska soomaaliya jeneraal cabdi xasan maxamed xijaar ayaa lagu magacaabay afhayeenka cusub u yeelanayo ciidanka booliiska soomaaliya afhayeenka cusub ciidanka booliiska soomaaliya ayaa loo magacaabay sargaal dhallinyaro ah oo lagu magacaabo dhamme sadiiq aadan cali oo muddo dhowr sano ah kusoo dhex jiray ciidanka booliiska sargaalkan loo magacaabay afhayeenka ciidanka booliiska soomaaliya ayaa tababar kala duwan kusoo qaatay dalka dibaddiisa waana aqoonyahan ku hadla afaf kala duwan ay ku jiraan ingiriis carabi iyo talyaani sida warbixinta lagu sheegay si kastaba ha ahaatee muddo dheer kadib ayaa afhayeen ay doorteen ciidamada booliiska ummadda soomaaliyeed dhinaca kale maleeshiyaad hubaysan oo saaka dil ka geystay duleedka magaalada dhuusamareeb iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dil saaka kooxo maleeshiyaad ay ka geysteen deegaanada miracad oo hoos taga magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka soomaaliyeed ee galmudug maleeshiyaadkan hubaysan oo goobta ka baxsada ayaa toogasho ku dilay nin shacab ahi oo ka mid ahaa dadka deegaankaasi isla markaasina dilka markay geysteen goobta isaga baxsaday wararka ayaa sheegaya in dilkaasi uu salka ku hayo dilo la xiriira aanooyin qabiil oo ka taagan agagaarka magaalada dhuusamareeb ee xarunta gobolka galgaduud sidoo kale dilalka ayaa daba socda dagaal beeleed shalay ka dhacay deegaanka qalanqalle ee ka tirsan gobolkaasi kaas oo lagu dilay ilaa 5 ruux halka ay ku dhaawacmay 15 kaloo isugu jira dad shacab ah iyo dhinacyadii dagaalamayay xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan iyaduna dhaqaaqyo iska hor jeeda maleeshiyaadkaasi labada dhinac ay ka wadaan halkaasi isla markaasina cabsi xooggan ee dadka shacabkaasi uu kala gaartay weli ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dowlad goboleedka galmudug oo go-aadan dilalka saarka ka dhacay deegaanada miracad balse waxaa socda dadaalo lagu qawuujinayo xiisadda ka taagan deegaanadaasi oo ay wadaan odayaasha dhaqanka ee deegaanadaasi
inta badan gobolka mudug iyo galgaduud waxa ku soo laalaabtay dagaalyo beeleed oo u dhaxeeyo milishiyad hubaysan oo ku wada sugan gobolkaasi isla markaasina inta badan dirir halkaasi ku dhaxmarta ilaa iminkana wax xal ah lagama gaarin dhinaca kale laamaha amniga oo gacanta ku dhigay nin weerar ka geysan rabay magaalada muqdisho isla markaasina nolosha lagu soo qabtay ciidamada booliiska soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen nin xalay weerar loo adeegsaday bambaanada gacanta lagu tuuro ku qaaday bar kontarool ah oo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin wax ka tirsan degmada yaaqshiid ee gobolka banaadir weerarka bambaano ayaa xalay fiidkii waxa uu ka dhacay waaxda horseed ee degmada yaaqshiid waxaana ku geeriyooday askari ka tirsan ciidamada booliiska soomaaliyeed guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka banaadir maxamed cabdulaahi tuulax oo kormeer amni ku tagay degmada yaaqshiid ayaa sheegay in ciidamada ay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah raggii weerarka bambaano ku qaaday barta kontarool ciidanka isla markaasina dilka u geystay waxa uu mahad celinayaa ayuu yidhi ciidamadii ku guuleystay inay qabtaan ninkaasi waxaana sidoo kale uu ugu baaqay shacabka ku nool degmada yaaqshiid inay ciidamada kala shaqeeyaan sugidda amniga ee deegaankaasi waa markii labaad oo weerar bambaano ah loo adeegsaday lagu qaado bar kontarool oo ay ciidanka booliiska soomaaliya ku leeyihiin waaxda horseed ee ka tirsan degmada yaaqshiid ee gobolka banaadir markaana qofkii ka dambeeyey la qabtay isla markaasina maxkamadda la soo taagi doono dhinaca kale soomaaliland oo shaacisay kiisas hor leh oo caabuqa 19 isla markaasina wararkii ugu dambeeyey soo saaray wasiirka caafimaadka soomaaliland mudane cumar cali cabdulaahi badde oo goordhow jiraa shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada hargeysa ayaa ka warbixiyey xaaladihii u dambeeyey cudurka faafay caabuqa 19 oo dhibaato ba-an ku haya adduunka intiisa kale wasiir bade ayaa sheegay inay soo kordheen ilaa 3 xaaladood oo cusub oo caabuqa 19 ah kuwaasi oo uu sheegay inay diiwaan geliyeen saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale wasiirka ayaa tilmaamay in dhammaan 3daasi qof ee laga helay xanuunka ay ku sugan yihiin hargeysa isla markaasina la geliyey xaalad karantiil ah oo deg deg ahay wasiirka ayaa sidoo kale warbixinta ku sheegay hal qof oo dhimasho ah kaas oo noqonaya ruuxii labaad ee soomaaliland ku dhintay caabuqa 19 dhinaca kale tirada guud ee deegaanada soomaaliland ee laga helay cudurka caabuqa 19 ee halista badan ee caabuqa 19 ayaa haatan maraysa ilaa 12 qofood xukuumadda uu hoggaamiyo muuse biixi cabdi ayaa wada dadaalo ballaaran oo lagu xakameynayo filista cudurkani oo weli fara ba-an ku haya waddamo ku yaala caalamka haba ugu badnaada dalkaasi maraykanka sidoo kale dalka ingiriiska ayaa dhimashadiisii ka sara maray dalkaasi talyaaniga halkaa naga maqlaysaan waa calan sida media fadlan nala joog